محاي وشيغين قد دي دورشوين كاي سومالي لان ورهضا او اي ماانتا كلا ياشين كلا المقالة دي حرقيسة لابد دورشو او موران بادان اي كتاقنا معارض كاي محافيد كنا اي كوكا لفوغايين ايا سيدا يلو حقوغالي نو حقيتيين مركي وقوه الرئيسي اي داها كرهوغين تنصوه الرئيسة نوحور كا كلا كان دح مراي قار كمي دا ساميلي دا سياسة دا سومالي لان اي قد دي دورشوين كاي نور بحينتين نكسو كوبينه طبعاً كأورور سياسة ديه ديه كسوا بحاي دورشادة مدحتابة شادة دوان ونية قد ديه دورشوين كأيا ماانتا كولان كود احماري مقالة ده هرقيسي عاسمة ده سومالي لان كولان كاني أيا واحا او سالكا كوهاي يديه ريقلين تا ديوان قلين تا عود بحي ياشا وسي ديه ديه لباتان كبشان كبلابمي دون تا سومالي لان يسيد اوكالي سنانتا طبعاً كأورور سياسة ديه ديه صدح دي حسبي غاراني هوري وچري او رقصد دو دو اي دا عيسولي waxana ay garsoorayaal u yihiin gudida doorashooyinka 13 urur siyaasadeed soo horeynta doorashada ururada iyo asxaabta badan oo iminka daawaha saaran ayaa kulankani uu ku wajahanaa gudida doorashooyinka ay markii ugu horeysay daaha ka rogeen iyadoo ay ahayd markii ugu horeysay kulan dhexmara gudida doorashooyinka iyo sidoo oo kale 13 urur siyaasadeed ayaa hoggaamiyayaasha waqtigan haadirka asxaabta siyaasada ku loolamaya farxad iyo ray rayni ka muuqatay wajigooda markii uu kulankaasi soo dhamaaday qodobka ay gudida doorashooyinku ku baarigeen ayaa ahaa inay soo horeyn doonto doorashada isreebreebka ururada iyo asxaabta badan ee Soomaaliland waqtigan haadirka birta loo tumanayo kadib marka ay dhamaato diiwaangelinta codbixiyeyaasha oo ay ku astayeen 28ka December inay ka bilaabanto Soomaaliland dhamaadkeeduna uu noqonayo bisha koowaad ee sanadka 2023 iyo 2024keeda Soomaaliland ayaa dhiga cusub ee siyaasadeed ay u baahan tahay waxa laga dheehan karaa 13 urur siyaasadeed oo qaar ka mid ah ay hormoodka shacabka yihiin iyadoo ay kalsooni iyo metelaad dhaba la yimaadeen marka laga tago 13 sanadood ee ugu dambeeyay saaxada siyaasada Soomaaliland ka muuqday shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isu diyaarinaya doorashada iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha waxana ay danaynayaan inay helaan 3 xisbi siyaasadeed oo cusub kuwaasi oo Soomaaliland siyaasadeeda dhig cusub ku shuba warkani maanta ay la wadaageen urur siyaasadeedyada 13 gudida doorashooyinkuna waxa uu ku noqonayaa lama filaan hoggaamiyeyaasha mucaaradka ah ee hadda ka jira Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed